habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa RTN meel waliba aad nagala socotaan ku soo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga RTN waxa uuna toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga magaalada Nairobi caawana aniga farxiya Cabdalla Muumina ayaa idin waramaya qodobada aad daawan doontaan waxa kamida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan dib u soo celinta maktabada qaranka oo kamida goobaha ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay baahi badan baa jirta dalka marka ardaydaas oo dhamaan rabna inay baahidooda ay daboosho haddii jaamacad ka dhiganayo oo dhameysha u jeedo 22 hoolba ku yaala marka laga soo tago xafiisyada dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ilaalada khaaska ah lagu siinayo hub ay ku difaacaan meelaha ay ilaalinayaan allow their private security officers to carry firearms. Wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaanada Jubaland ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah taasoo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. We had a frank exchange on plans for the Jubaland federal member state to select new members of parliament